ummada Soomaaliyeed guud ahaan mashaakil ka haysta haday tahay colaadaha dhexdooda ka hurin ka huran haday tahay dhaqaale xumada haday tahay isnaca dhexdooda haday ay tahay quxuntigii dunida ku noqdeen hadaa maanta de Soomaaliba laga hadlo inay sunta dunida noqdeen waa cuquboyinka ummada laga gelayo ayaa qayb ka ah marka haybsoo de way dhacday dunidu way ka dhacdaa waxa ka dhacdaa maxay tahay dalalka ay joogtaan ama Yurub ha ahaato ama America ha ahaato ama waxaan la isku haybsoocaa aragtiyo waxaan la isku haybsoocaa diimo waxaan la isku haybsoocaa midab waxaan la isku haybsoocaa de waxa weeyaan waxyaabo kala duwan oo fara badan oo nolosha taabanaya laakiin teena gudaha markaan ku soo noqono Soomaali meel kasto joogto waxay isku wada khilaafsan yihiin danahooda khaaska laakiin halka qadiyadeed ay ka midaysan yihiin waxa weeyaan aanay isku khilaafsanaynin waa dib gaarsiinta dadka la diinta la deegaanka la walaalaha la midabka la aragtida la luuqada deegaan kasto Soomaali ay degto ceebtaasi kama reebana waa aragti ay ka siman yihiin oo atawaasow bihi qolada kufaarta ahayd ee Ilaahay subxaanahu wa ta'ala u lahaa war miyay isku dardaarmeen hadallada noocana marka dawa mashaakil runtii in la koro oo ummadu korto oo bislaato oo dunidu soo u socotay in la arko oo yacnii maad aragtayay Soomaaliyeena maskaxdeeda iyo maad aragtay in korayn baa muuqata waa mashaakil runtii u baahan siyaasad weyn marka waxaan baan ku ururinayaa.